boqolaal qoys oo xoolo dhaqato ah ayaa ka soo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay xoolahoodii ay abaartu saameysay iyadoona qoysaskani ay guryo cooshado ka samaysan ay ka dhisteen duleedka magaalada Jowhar waxaana maanta kormeeray goobaha ay degeen wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah qoysaska ay abaaruhu soo barakiciyeen sheega aniga qaasan libiga aan ka soo barakacay libiga ay tuuray jiriiro intaan umad Soomaaliyeed oo dhibaato haraad wax walba haaya ninkii wax ka geysan karo muslim xoolo leeyahay xooli baahi roob umadiin saddex roob madiin baahi hayso oo ma hay dhibaato badan hayso haddana wax la gado kuma yaali wadanka sidaan oo abaar u yahay ilaa kuma badeen jiinka ta roob maanta madiin kanaalada hadda wax yar biyo ku jiraan xooli wax yar oo rujinaa ka joog maxaa ka intaan qoys ma hadda ma ii tira koobne waa kuwa dhiin ilaa halkaas la jira ilaa badda cadanta taqaani biyo jirgaan ku shilnaa soo aroorna kanaalkan dhaqdhaqashaal waa iskaga doonaa biyo ku jira waa jira aniga hadda isbitaalka imidba maruu inuu ugu dhacmarmad hadda asugu soo rogal xalayaan adan u soo yidi maxay tuure xaalo dhaqataan loo yaraan haysanay looda wixii naga baabeen wax yar hadda labada xamba haysanaa oo sidka ruruq ah meeshaan aan iskiga soo qaxnay hadda qabo aan soo raacnay waxda oo wiji oo weyn ku haysanana ma jirto biyaha xagee ka heshaa biyaha waa iska soo dhaansanaa waxa soo dhaansanaa ku shiilan soo gashanaa kiligaana waa iska soo arooranaa dharka iyo waxaas iga dhaqanaa ma waxna soo gaaray hadda haba yaraatay ma jirto sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka muuqata xoolaha suuqa lagu kala iibsanayay iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaruhu ay soo barakiciyeen maanta waxaan booqasho ku tagnay suuqa ugu weyn magaalada madaxda Jowhar suuqaas oo ku soo aragnay xoolaha noocyadiisa kala duwan halka xoolaha la gadi jiray qiimo aad u sareeyo maanta waxaan la kulannay xoolihii oo qiimahooda hoos u dhacay taas oo ay sababtay abaaraha ka jira Soomaaliya gaar ahaan maamulkan dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib waxaan tagnay oo aan soo booqannay dadkii soo barakacay oo xoolaha ay ka dhamaadeen kuwaasoo maaragtay barakacyaal ku ah duleedka magaalada Jowhar kuwaasoo ka yimid galbeedka Jowhar iyagoo xoolihii ka soo dhamaadeen waan wareysanay waxay noo sheegeen inay maaragtay macluul daran hayso ilaa iyo haddana aysan jirin wax soo gaaray oo deeq ah hay'adaha ka shaqeeyo xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwa hadda ka jooga magaalada Jowhar inay si degdeg ah noogu yimaadaan ka wada tashanno ka wada shaqeyno sidii loogu gurman lahaa dadkaas xoolihii badbaadayna loo gaarsiin lahaa daawo Ismaaciil Cabdulle Sabriye Universal TV Jowhar.